السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وعن اوان اكسن داود يا قضى بضاد وراركنا كم غلي دونتان وحاكم ذا دقال يا حنظر اول لفايا وراركيام ذو قعص لاكو قاد فريس مو وين اذا ماذا ملترقى دلك ايثوبيا ay ku yihiin gobolka Wollega ee deegaanka Oromia iyo halkaas ay ka soconayaan dagaal aad u culus oo u dhaxay ciidamada dawladda Ethiopia iyo dagaalyahanada xoreynta shacabka Oromia oo qaadaya weerarada amniga ugu cusla ay ku doonayaan guud ahaan ciidamada dawladda Ethiopia inay kaga saaraan gobolka Oromia iyadoo dagaalada u dhaxay oo walaalafay ciidamada dawladda Ethiopia ay ku baray كان كمان كرو ريدا حقوق اول الفيا كوريا عدمدا دولدا اثيوبيا ان دادكا ريدكا حسوقا يام بلشدنا اي براك عريانا يبا وصو قبنا يدقال يانا دا اول الفيا تاقير او تهير ديان كورمدنا وكسو دا حسوق يا بدي وحسلا او قيسر يانا عدمدا دولدا اثيوبيا او قرب كيلا يا عدمدا قار كي ديان كورميا يلو يقانا ليو بوليسكا sidoo kale jamaadada wala la fayato baro soo xireysa kumanaan dagaaliyaana oo si mutadawacni waa uga qayb qaadanaya dagaalka jamaadadu kula jirta ciidamada dalada Ethiopia iyadoo dagaalada xoogooda ka soo arayaan gobolka Wollega qayga Shewa iyo guud ahaan gobolka Oromia oo laga dareemayo colaada xoogara u dhaxaysa dagaaliyaanada oo wala la fa oo dagaalka si dardara ku wada iyo ciidamada dalada Ethiopia oo geysanaya duqeymo joogta oo inta badan la beegaraya goobaha ay dadka rayidka ku badan yihiin sidoo kale dagaal culus ay hoggaaminayaan ciidamada militariga dalka Eritrea iyo milishiyaadka xamaarada ayaa wali ka sii soconaya gobolka Tigrayga xogaga TPLF ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaceen duulaanka aadka u ballaaran ee xamaarada iyo Eritreanka ay ka wadaan gobolkaas iyadoo hubka aadka oo culus laga maqlay iyo furmaha hore ee dagaalka xogaga TPLF ayaa sheegay fariisimo waaweyn ay ku qaadeen weerar xoogan inay saarad military kala wareegaan milishiyaadka xamaarada iyo ciidamada dalka Eritrea oo ay ku eedeeyaan dawladda ka riixayaan colaada xoogan ee gobolka Tigrayga ugu yaraan 2 sano ka soo horaysa xogaga TPLF ayaa ku eedeeyay dawladda Ethiopia inay wali ku taageersan tahay dulaanka aadka culus ciidamada Eritrea awoodna in dawladdu lahayn inay guud ahaan Eritrea ay ka saarto gobolka Tigrayga colaaduna wali ay ka sii soconayso deegaan aad u ballaaran dad rayid oo aad u tira badan oo bulshada Tigrayana ay ku barakacayaan dagaalada xoogan ee ka soconaya waqooyi galbeed Tigray koonfurta iyo deegaan aad u tira badan oo wali hubka aadka culus ay soo adeegsanayaan waa xogaga Ruanda iyo ciidamada TPLF difaaca culus kaga jira la yiri furmaha hore dagaalka ayadoo dawladda Ethiopia ay xogaga Eritreanka ayna wali ka hadlin baa la yiri weerarada culus ee wadaana iyo barakucinta ay ku hayaan bulshada Tigraya ciidamada Eritrea duqeymaha joogtada ka wada deegaanada gobolka Tigrayga sidoo kale militariga dalka Soomaaliya ayaa howlgallada aadka u ballaaran ka wada koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu xogaga argagixisada kala wareegay deegaanada ballaaran dalada Soomaaliya ayaa sheegtay ciidamadooda inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalada ka soconaya gobolka Galgadooda Heraar Shabeellaha Dhexe iyo deegaano aad u ballaaran iyadoo dawladdu waddo olole looga soo horjeeday xogaga argagixisada oo lagu doonayo guud ahaanba Soomaaliya in lagaga saaro sidoo kale dawladda Soomaaliya ayaa abaabul xoogan ka wada dawlad goboleedyada dalka Soomaaliya si ay qaybtooda uga qaataan iyadoo maamulka Jubbaland uu sheegay inuu qaadayo weerar aad u xoogan oo deegaanada ka maqan Jubbaland gacanta loogu soo celinayo iyadoo dagaalada iyo abaabul aad u ballaaran laga dareemayo gobolka Jubbada Hoose qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna taariikhdu waxay ku beegantahay 29 bisha 11-aad
labada kun labaatan iyo labada haddayna u gudagala wararkeenii oo faahfaahsan dagaalada culus ee u dhexeeya ciidamada dowladda Ethiopia iyo ciidamada xoreynta shacabka Oromiya ayaa ka dhacaya gobolka Wollega ee deegaanka Oromiya. Dagaalyahanada oo walaalfaya dagaal xoogan ku qaaday fariisimo waaweyn ay lahayeen ciidamada militariga ee Ethiopia ayaa halkaas uu ka dhacay dagaal aad u culus oo faraxa lagaga gubtay. Jamaaduna ay dagaalkaasi ku shaagtay inay guulo waaweyn ka gaadheen ciidamada dowladda deegaanadaasi ay kala wareegto hub iyo saarad militari oo aad u ballaaran oo jamaada gacanteeda soo galaya. Dagaalka u dhexeeya jamaada OLF iyo militariga dalka Ethiopia ayaa si karaar qaatay inay jamaadu weerara joogto ah ku hayso deegaanada ay ka taliyaan ciidamada dowladda, iyadoo sidoo kale jamaadu ay tababaro u soo xirayso kumanaan dagaalyahana oo si mutaada wacnimo ugu biiraya dagaalka ay jamaadu kula jirtaa ciidamada dowladda Ethiopia ay ku doraysa guud ahaanba gobolka Oromiya in lagaga saaro. Dowladda Ethiopia ayaa caqabada aad u weyn kala kulmaysa gobolka Oromada, iyadoo bulshadu guud ahaanba ay u hoggaansantay jamaadda taageerada u ballaaran jamaadda loo sameynayo dagaalka ay jamaadu ku haysa ciidamada dowladda Ethiopia. Militariga dowladda Ethiopia ayaa duqeymo joogto ah ka wada deegaanada gobolka Oromada, iyadoo dad rayid oo aad u tiro badan militarigu barakicinayo duqeymo joogto ahna uu ku hayo deegaanada ay shacabku aadka ugu tirada badan yihiin. Hase yeeshee dagaalka u dhexeeya jamaadda iyo ciidamada dowladda ayaa ku sii fidaya deegaan horle. Sidoo kale dagaalada culus ayaa weli ka sii soconaya gobolka Tigrayga, iyadoo xoogaga TPLF ay sheegeen maleeshiyaadka deegaanka xamaarada oo garab gaaraya militariga dalka Eritrea ee weerara xoogan ku soo qaaday fariisimaha ay lahaayeen ciidamada TPLF. Xoogaga TPLF ayaa sheegay inay si weyn iskaga difaaceen jabhada culusna gaarsiiyeen ciidamada Eritreanka oo maleeshiyaada xamaaraha dagaalka ku soo hogaaminaya, iyadoo colaadda ka taagan gobolka Tigrayga ay weli halkeedii ka taagan tahay. Dagaalo culusna ay ka soconayaan koonfurta waqooyiga iyo deegaanada u tira badan oo gobolka Tigrayga. Dowladda Ethiopia ayaan weli ka hadlin colaadda gobolka Tigrayga ee weli deegaanadaasi ka sii taagana, iyadoo xoogaga Tigrayga ay dowladda Ethiopia ku eedeeyaan inay xoogaga Eritreanka ayna awood u lahayn inay kaga saaraan gobolka Tigrayga. Hase yeeshee ay tahay lama huraan in la iska difaaco ciidamada Eritrea ee barakicinta iyo xasooqa iyo duqeymaha joogtada ka wada gobolka Tigrayga, iyadoo xoogaga hubka culisna ee Tigrayga ay weli ku sii siqayaan furimaha hore dagaalka. Qodobreedkeena ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ee dagaalada aadka u xoogan kaga jira koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay inuu jab aad u culus gaarsiiyay xoogaga argagixisada, iyadoo dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya xoogaga argagixisada ay ku sii fidayaan deegaanada miyiga. Ciidamada dowladda oo garab gaaraya dhalinyarada mutadawaciintana ay deegaanada u ballaaran kala wareegeen ciidamada dowladda, dagaalkuna uu yahay mid aad u culus. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dhowaan la soo afjari doona xoogaga argagixisada, iyadoo deegaano aad u tiro badan oo koonfurta Soomaaliya ama gobolada galgadood dhuusa mareeb shabeellaha dhexe Hiiraan iyo deegaano aad u tiro badan oo gobolka Bay iyo Bakoolba ay dagaalada culayskoodu ka soconayaan. Dowladda Soomaaliyana ay sheegtay ciidamada Soomaaliya inay gulihii abid ugu cooslaa oo 15 sano ee lasoo dhaafay gaadhay ciidamadu inay dagaaladaasi ka gaadheen, iyadoo sidoo kale saraakiisha dowladda federaalka ay abaabul aad u ballaaran ka wadaan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya guud ahaanba si ay qayb libaax la uga qaataan baa la yidhi. Dagaalada xoogan ee lagula jiraa xoogaga argagixisada, wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha guud ee militariga dalka Soomaaliya ayaa abaabul aad u culus ka waday maalmihii lasoo dhaafay maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo maamulka Jubbaland sheegeen inay bilaabayaan howlgallo xoogan oo deegaanada Jubbaland ka maqan gacanta dib loogu soo celinayo, iyadoo maamulka Jubbaland ay abaabulaan kumanaan ciidamada Jubbaland oo noocooda kala duwan maalmaha soo socdana Jubbaland ay qaadi doonta baa la weerara ayna mahdin doonana xoogaga argagixisada. Shan iyo kulanti dambe waan
سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.